ciidamada xooga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay gacan kuhaynta deegaano dhowr ah oola sheegay in ay kooxda argagixisada si dhuumaalaysia ku imaan jireen kuwaasi oo ka tirsan gobolka hiiraan deegaanadan ayaa waxaa kamid ah beeryabaal jicibow biyo madoobe arooso iyo deegaano kale oo dhaca jiinka webiga shabeelle oo dhammaantood ku yaala degmooyinka buuloberda iyo halgan ee gobolka hiiraan deegaanadan ayaa waxaa kamid ah beeryabaal jicibow biyo madoobe arooso iyo deegaano kale oo dhaca jiinka webiga shabeelle oo dhammaantood ku yaalaint desa degمooyinka bulobord iyo halgan e gobolka hiiraan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegeen in howlgallada ay kula wareegeen deegaanadan khasaare xooglena ay ku gaarsiiyeen kooxda argagixisada isla markaana ay u dhaceen sidii loo qorsheeyey xubnaha argagixisada xubnahan argagixisada ayaa dooman kaga soo gudba webiga shabeelle dhanka galbeedka gobolka hiiraan oo weli kooxda ku xogan tahay iyagoona si dhuumaaliysa ku imaan jiray deegaanadan lagala wareegay saacadihii lasoo dhaafay howlgalladan ayaa kasoo aadaya iyadoo inta badan gobollada dalka oo dhan ay ka socdaan diyaargarow loogloogu jiro dagaallo ka dhan ah kooxda argagixisada oo loogu xoraynaayo goobaha ay weli ka joogaan gudaha dalka ugu dambayntii deegaanada dhaca bariga gobolka hiiraan ayaa ah deegaanadii ugu horeeyey ee ka bilowday kacdoonka kadhanka ah kooxda argagixisada وحانا هاتن قبل كاسي كالسعودة أباب الحق أو كوحدة لوغو حرين أي قلبيت كقبل كهيران أو أي بلدوين كوضان تليها عيدن كحوق الدلك أو دوا يوسف راق يتليها تليها نبسو يسردون كقرن عبدالله الله محمد علي سنبلوشي